muddo 4 maalmood ah oo kamid ah toddobaadkan waxa ka dhacay xeebaha Soomaaliland roobab duufaan wata kuwaasi oo geystay khasaare nafeed iyo mid maalba Abubakar Caafi iyo Sadaam Maxamed Aqli oo kamid ah warfidiyada warbaahinta qaranka ayaa warbixinta nooga diyaariyay maalmihii ugu dambeeyay roobabkii duufaanka iyo dabaylaha watay ee ka dhacay deegaanada gobolada Awdal iyo Salal ayaa keenay khasaarooyin dhimasho iyo dhaawac iyo guriyo dumay waxana u dhintay roobabkaasi daraadood dad tiro badan halka ay ku laadeen xoolo tiro badan iyaga oo dooxiyada qaarkoodna ay qaadeen dad aad u tiro badan oo aan ilaa imiga lahayn meydadkoodii meel kadis ku tagay deegaanada degmada Lugaya madaxweyne ku xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Seyleci oo soo indhaynayay xaaladu sida ay tahay waxana goobaha si ka hadlayay Cuqaal Salaadiin iyo waxgarad kala duwan iyagoo arrimaha si ka hadlaya iyo dhibaatadu inta ay leegtahayna waxa hadalladoodi ka mid ahaa kulli xaalad adag baa laakiin xaaladii aan ku wadnay ma noqonina dadku wada nool yahay kulli waxa burburay wixii ay guriyaha galayeen Mombasa ka burburay laakiin dadku wada nool yahay halkan ka hadlayo xarunta dhexdii kulli isma haysano kulli isgaarsiin sideedey u gooday dhinacyada markaan eegno kulli 5 kilometar ilaa 7 kilometar ka hor ayna xajiilay meesha la kulli xagga looga soo celiyay idaacaday sabab wanaag hadayte barigaas kama warhayna dadkii badda dul yaala ugu khatarsanaa xagga kale way ku yartahay intani xoore intii deganeed iyada warkeeg waa la hayaa way roon tahay kulli dadka war kama hayno saakin saaka laasba waxa kulli warbixinta dhawaan inaan wax ka helo laga yaaba horta halkan waxa ka dhacay masiibooyinka dabiiciga ayaa ka dhacay dhibaatooyinka ugu badan ee dhacayna waxa ay dabaysha horta alxamdulillaah waxa hadda horta halkan aan taaganahay maanta goobtan aan taaganahay wax ku dhintay ma jiro laakiin daafaha degmada dhimashooyin badan baa ka jirta iyadoo wadadu goodosanayd oo meel la soo maraana jirin waxaan ka soo wareegnay gabiley ayaa ka soo wareegnay waxaanu soo marnay calaxayd 11-kii ayaa nimiday xalay toole gargaara marka anigu hoggaaminayaa 6 tiim oo 6 mobile team oo wasaaradda caafimaadka oo 6 gaari wata marka waxaanu wadanay dawo iyo timir iyo roodi ayaan wadnay waxaa la yidhi nina dhalashu kuugu dhiidhiyay nina dhuunu kuugu dhegayaa baa la yidhi ninba intuu kuu jiro uun budee kuu yahay weli intaan noolaa sheekana kuma maqal biyo intaa leeg oo da'a bal dabaysha dhex socotay iska badaayo biyo intaa leeg oo da'a mar keliya weli ma arag mana maqal waxaan soo maray meel halkan hulxudhun la meel la yidhaayo mashaariic fiican imiga ka socotayo dooxi qabri baxar dhexdiisii unbay noqotay ilaahay baa mahad iska leh waxa weyn xalay waxaan halkaa gargaaraan joognay aaskaasaan ku jiray 7 qof baa maqan baa weliba yidhaaheen oo la baadi doonayay intii aan ka nimidnay waa qof baa la noo soo sheego waa la helay la yidhi saa looga waramay halka ugu dhibaato xun xagga dhimashada halkaasaan imiga ognahay xagga kale qarkaa talowga waraabo dareere iyo garbada iyagana isgaarsiintii baa naga xun laakiin waraabo dareere dad badani inuu dhintay baa iyadana la sheegayaa waxaanu idinka tacsiyadeynaynaa dhammaanteed inaga tacsiyadeynaynaa wixii dhibaato dhimasho iyo wixii ka hooseeyey ee aanu indhahay ku aragnay dayaradu intay nagula wareegaysay magaalada Dawo aanu arkayna waanu soo wareynay dadaalla naguma yara laakiin ilaa imika waxaan idin soo gaadhsiinay ma jirto waa la idinkala soo degdegi lahaa laakiin dee waa ogtihiin meel allaali meel wax la mariyo dee diyaaradana ma lihiin meel allaali meel wax la mariyo ayaan jirin meelahani ku wada xaniban yihiin waxa keliyaatee in maanta la baryo u baahan waa ilaahay ilaahay in la tala saarto ilaahay in la baryo dhibaatada rabbaa keena rabbaana qaadana waajibaadka dadka saara salaadiintan iyo dadka socda waajib lagu leeyahay kuwii loo dirtay weyn iyo ku maanta ammaan iyo hadal iyo midna ma mudno madaxweyne Ismaaciil Cumar Giile aniga sido oo odhanaysa waxa weeyaan dhammaan degmada Lugaya waxa kunto ee dhibaatada soo gaadhay dhimasho iyo wixii dhintana ilaahay inuu naxariisto wixii dhaawacana waxa weeyaan ilaahay inuu shaafiyo ilaahay baa mahalle maantana soo gaarsiiyey 2 maalmood oo runtii 3 maalmood
صدح يا مود أول وكنا جو فربنا وور إذا كويني أو إسكارسين تي ده مصيبة ده دعدي هو جويسي درت إله نسوق إسكارسي وارتم هلا وحكروا مهنا قنا ولا له من جيبوتي هو جامين يو إذا فينا جمهور دي جيبوتي اسمه عمر جيلة ونو سورة جلية إن نسوق عندنا ماتا ون أن أرجعنا إن ده يكو أرجعنا دبتو إنت هلاك تاي يو تليه سمارت إلى الله محمد جامع ورتي هل إلا لبلا حبين أود بيسا أنا سنك سيحن كنا وده حيد إن رتي هوش أنا عادو صوف زي عادي أبغى نقوم هاندا قنا ولا ليه نجيبوتي وين تدك إنه وجران ويان وهاي ما أنت نقطعي سدا إنه شجعي دوميها هيدا بركة عياش ويان عبد إن لا لي يقحوتيها إلا ما ننتي هوش أنا عادي ما نفريسن هبي نار شرب الوجري دبتا يا عليسكي سالا شهيدنا سالا شاقي إلهي ونوخ فوزي لكي سادنا حالك وقو أذاق كود عدي واد دقمد الوخي كود عدي هذي تاي قلبي دي نيحتي هادي بر نيحتو إلهي نوكل بيو أيو ردي بيه باد إلا مانت أوغي دي أد أوغي دي إلا مانت إذن دانتو حوله نورايين وحد دي بيه يقو وحوله كدير مانت حولنا نوما نورا بيراري نوما نورا أقلنا واركنا بجيب جذو، أقلنا، ونواركنا يوم ما تدي بس نقول عليه، ما كهرنتي، and واحد وقاعد تانون، إلا أنت هذا ليدين مقرا، هذي مخوي صور دقاقين ساكا أنتو دبيسي، وحلف ليدين قمن كره أنتي بريان قمن كره، إلى هاي بقى واحد، and باهيل أنت بدن دبولا، سدا سلطان خشجان يدين عمر ولدي اللي دعيستو إلى هاي لود وادر و ومدواج نوا، لكن أنتي بريان قمن كره. وحيد لا ديارنا هاي إلا يدين قبته وما تيدي تاين أجب يهدي عن تط هاي يوحي دبعتين سو قادم وانت اللي نقد دبارة اللي نقد دبالة كرو وال وال وان وان بلع بيدين قادنا وان لبسوا صعدا إن شاء الله هدي تاين أقل هذا وحي لقى قبنا كري يهدي تاي هو جي يوم مرت عن تط يا دب يدودة تختار دو خوي نسوق قادم والصعدا بس على هنتي عفماتك آدي أبو يوم ما شاء نقول خرنتي نقول ران وحكسوا هول قال هالكري هيد دلاء إن ويل فيشن أو إنلاش غير جرتي وسأرد عفمات كوس أو سكودن مركب واحد كوسا مرتان نقول سكتان مرة ده نقول ما أنت إن ده يقارن أنت أو أنت عصامات أنت عكتب بك على شابك عصامات هذا وأنا كوسا مرة برضه إن ده واحد أرجنه أرجينا أرجنا إلهي ما نوسورة قليه ده واحد نقول سكتان wixii bilaaban qaban kareen qaban doono insha Allah in soo gaari doono arintan ugu imka hadda sheegteen ugu adagna waa biyaha 18 km ee beebki haduu day intii badeed ba qaaday taasina degdeg baa hawl galana insha Allah inta ka horaysan waxaan keen doonaa soo direna booyad in is intaa idii si dhaamsa insha Allah inta beebka la dhigayo yaa soo dir doona yadana marka hala samro insha Allah ahlan duceysto bil soono barakeysa baan u galnay dadku raays cafiyo ana duceysto cibaadaan basano aad iyo aad wad maasintiin degdega waxa weeyaan imika biyaha taala halkan halkani sultan abshir waxaan gudoonsiinaya $2,000 haddii madaxweynaha ina biyaha si degdeg ah wax loogu qabtay tahay sababti ha waa $2,000 ha aad iyo aad wad maasintiin ha inshaalla degdeg ah سبت ذيبون هلي بالكم سبت ذيبون هلي هيا إن ما دبر هلي
مدينة مدحوينة أدقى يوفتقان قالقة سراكيشة أن سرسرا وفتقى إنه قصعدة ودن خانو جار كان هاي والله نايش بوتي
يادو مدحويني يودن كها وحان يدكو السلام إنا سلامة إسلام كها والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته مارك الله بات سودة وادا وحان آدو قفر أحسن هاي سيدا عاد اسكوصو هاوشين دادكين لباتتاين اللقا يبسطان آدو قصور ديرتين يغي ماان تادك تاين السسوعد كها iyo deegaanka in la maray ay aad u adag tahay oo cid walba halka ay joogto iyo waxa ay ku sugan tahay la ogaado aan inta ka dimidana madaxweyne aan maalmahan sida aynu ogeyn waxa jirtay duufaan roob badan wadata runtii degmada inteeda badan way ka daaday aan weena u kala xoog badan tahay qasaare nafeed iyo mid hantiye labadaba way geysatay aan dhulka antennadu ay xun yihiin oo isgaarsiintu ay aad u adag tahay waxaan ogaanay in degmada 30 qof oo dhimasho ah inay ka jirto halka aynu hadda joogno dhimashada waxay maraysaa 18 qof gargaare balle meesha la yidhaahdo nagu xigta 2 qof oo dhimasho ah ka jirta waraabo dareeray 3 qof oo dhimasho ah ka jirta mashruuca la yiraahdo quraan jaalay 2 qof oo dhimasho ka jirta garbadar ama mashruuca gofalaha garbadar 2 qof oo dhimasho iyada ka jirta meesha la yiraahdo farda lagu xiray 1 qof oo dhimasho abdi geedi iyo eriyadeeda 2 qof oo dhimasho buurta la yiraahdo jiray 1 qof oo dhimasho marnay ninka haystay 60 geela iyo 250 ariga ee 60kiisii geelaha todoba halaad oo la soo faqay ka haya 250 arigina hal orgin kaga xidhan yahay guriga oo markii dhaqdaha laga xiray dhammaan wixii oo dhan oo kala daadku waxan baaray runtii qasaaru waa mid la xalle dowladeenana waynu ognahay oo itaal buuran male ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa in maxay idinay wax wanaagsan noogu bedelo idinkana waxaad ka rajaynaynaa wixii taagtiina inaydan waxba hagranin inkaan qoyskuu ka soo jeesa waa arday buu ahaa oo magaalada wax ka baranayay qoyskuugu iyo dhan dhammaantood dad baa la tagay 14 qof ahaan iyo xoolahi marka waa alxamdulillah waa dhibaatooyinka adduunyada weyn rabadaan kariim baa bil marakaysa ku jiraa horta rabadaan kariim waan la soconaa ama dhegtaan ka maqleen markii hore masiibada meesha ka dhacday oo runtii ballaarneed markii hore sida dee loo saadaalinay weliba loo saadaalinay jabuuti ilaa iyo soomaaliya geeska puntland waxa se moodaa weliba inay ilaahay sida intii badnay sakhiray laakiinse culayskuu badnaa degmada luqaya ku dhacay baa muuqata haday dabeelta iyo haday ruux xoogii tahayba annaga walwalka nahay wuxuu ahaa war la'aanta iyo isgaarsiinta go'day laba cisho saddex cisho wax wara laydinka waayay dhulkii kale wuxuun baa laga helay war baa laga helayay cid wax soo gaadhiba laakiinse halkan laga bilaabay ilaa iyo baddii gargaaro bari ilaa iyo maartay luqaya iyo intii agtii agaarkeed ahayd isgaarsiinta dhacday darteed dabayluhu iyo maartay qaadeen anuguna warwar ma ku noqleen runtii habeenkii lama seexan xalay habeen hore ilaa habeen saddexaad gurmadkiina runtii wixii la qaban karay waa weydii soo socda waxaan mala madaxiis bay soo gaadhay ee dhakhaatiir tahay hadii wax kala tahayba wixii de ka horreeyay meel soo maraaba ma jirin oo gaadiidkii ka soo baxay gobolka Awdaleed ka tirsan tiin weli qaar baa ku jira kan oo maray xagga banka maray weli aan gaadhin luqaya luqaya maanta markaan soo degnay hal gaadhi baa nagu soo horreeyay gaadhiga halka suldaanka iyo tiimka caafimaadka ahaa kaasaa nagu soo horreeyay yaro nus saacamala marka hore ilaahay ku mahadina marka labaad waxa maanta noo fududeeyay hawsha in halkaan dhimaadno oo indhahay ku aragno dhigti dhacday madaxweynaha jamhuuriyadda Jabuuti oo naga caawiyay runtii maanta inagoo saas sheegteen dowladdeenu aan lahayn dee helicopter lahayn ama diyaaradaha qumaatiga ku caya dhulka lagu gaadhiyo waxa naga caawiyay jamhuuriyadda Jabuuti madaxweynaha Cimri Saalax Rajiic Ismaaciil Cumar Geelle waxaana la socdana oo maanta hawsha laba habeenba nagala shaqaynayay maxamed jaamac oo gacan yariisiya ama ilaa maartay ninkii securitys haystaya intii ilaa ka sugaysay isagoon u mahadnaqaynaa
annagoo ka mas'uuliyiinta hadana dawladda Soomaaliland waxa su'aal ku soconaa aniga iyo mas'uulka qaabilsan baraka ayaasha iyo rootiga wixii bilaan qaba kariyay oo tari kariyo dhan intii la tari karo waa la idin soo jeedaa waa la qabanaya insha Allah gurmadkuna insha Allah wuu soo gaaraya inta ilaa caawo sidoo kale hawsha kala horeeyay dehay tahay adii dawlad tahayba waa idin soo gaaraya insha Allah wad samraysan wixii daal la keenay waa lagu samray oo alxamdulillah ma kulban macada iyo kulban intii la keenay caafimaadka lagu mahadnaqaa xanuunkana lagu mahadnaqaa dib kastoo timaada ilaahay waa lagu mahadnaqaa ilaahay sidayna barino oo baa loo baahan yahay oo xagga ilaahay wada noqotaan oo dadka ku caafiyo bisha soon oo ducaysataan annagana waxaana nala gudboon inaan dadaalka aan dadaalno waxaanan leeyahay halkan marka hore waxaan tacsiyeen oo inaga tacsiyeen gaara meesha uu gargaaray inta kale soo raacdaba iyadoo taa xuduntii ugu dhimashada badnayd marka hore qoysaskii iyo maarta qaraabadii dadkii maarta ka baxeen dadkii dhintay waxaan leeyahay samir iimaan baan leeyahay iyagana allah naxariisto ilaahay waxa ka baran ilaahay waxay noqonayaa waa dad maarta ahlu janna ah oo maarta daawad qaaday iyagana waxa leeyahay ilaahay naxariisto dhammaan qaranka Soomaaliland iyo guud ahaan degmada gobolka awdal iyo degmada luqeyba ka tacsiyadeenna dhimashada intaa leeg ina soo gaadhay haddana waa dee waxaa la qadaray cidna ka cararmayso intii maanta xanuunsanaysana waxaan ilaahay ugu tacaynaa inay caafimaad degdegay ilaahay siiyo marka waxaan naga sugtaan waxa weeyaan anagu gurmadkii kolba wixii taalkii bilaan karayaan kari lahayn inaan soo gaadhsiino hargeysa caawa qaar baa idinka soo gaadhaya xaggan iyo awdal waa laga soo socdaa ummadana waxaan halkan waxaan leeyahay ummadda reer Soomaaliya meel joogtaba iyo ummadda muslimiinta muxsiniinta ah waxaan leenahay meesha wax ka dhacay masiibo xooga oo maal iyo nafba leh in la soo gaadho kolley maanta madaxweynuhu uu hadlayay wuxuu jeedinayay baaq caalami uu jeedinayay madaxweynuhu maanta 10 saaka oo dee waan arkay dhibaato intay leeg tahay in xoolo nool nooleyn waan arkaynaa in beero nooleyn waan arkaynaa in dhismo iyo maartay hooygii la galay midna nooleyn waan arkaynaa marka waxaan leenahay inta maanta dhegaysanaysa meesha doontaa joogto ilaahay wax maartay wax siiyay oo gacanta wax ku haysaa maanta inaynu waxba ka hakirin oo maanta dadka loo soo gurmado anuka dowlada xilka baa gaarna saaran laakiin shacabka aan lahayn dibadda gudoomada jooga inshaallah waynu maxaa leenahay loo soo gurmado ummadani wixii lasoo gaarsiin kara soo gaaray salaam aleykum ilaahi raxmaan raxiim marka u horeysa waxa weeyaan inaan horta faatixad u marno dadkii inaga tagay ee inaga dhintay faatixada umar oo u akhriya hadalka madaxweynuhu u dhameeyay warbixintii kulug ka dhageysanay gudoomiyaha cabdillaahi suldaankuna waa ka suldaan cismaan ducaale ducada noo mariyay waxa weeyaan waxaan anigu oo taliyihii ciidanka madaxtooyada ee madaxweynaha afarin iniga sidaa inaa waxa weeyaan madaxweynuhu masiibada dhacday inuu inaga soo tacsiyeeyey horta dabadeedna waxa weeyaan inuu waxa weeyaan ducaynu soo maro inaa waxa weeyaan ilaahigay inaga gargaaro intii naga dhimatay intii dhaawacana ilaahay shaafiyo farriinta baan horta madaxweynaha niga siday war la helaa talo la helaa waxa weeyaan dhibaatada waxa weeyaan intiina halkan joogtay waxa weeyaan annaga ka xumayno waxa weeyaan waxa la leh waxaad ku sugan tihiin degmada intaa leeg waxay ku sugan tahay oo hadal lahayn oo waxa weeyaan masiibadani ay ku dhacday oon hadal weyne waxa weeyaan urku talanaga waxmed ma jirin iminkase waxa weeyaan dunya waa la helaa wixiisa noolla waxa weeyaan sidii gurmadkeenna bari iyo galbeedba sitaan ka soo gaarsiin doonno yaan ka soo gaarsiinayna haddii ilaahay idhaaho waa kaa asalaamu calaykum waa kaasi wixii xagga ilaahay naga yimaadana dee waxa weeyaan ilaahay inaan ugu xidmino unbaa waajiba weeyi masiibada dhacday waa wax xagga eebba ka timiday ramxadda ilaahay ee loo baahan yahay iyay la socotay waa wax ilaahay qadaray wax aadami lagu aadanayo maaha waxaan u mahadnaqaynaa jamhuuriyadda Jabuuti iyo jamhuuriyadda Soomaaliland labadaba waan u mahadnaqaynaa
iyagoo noo soo gurmaday oo naga caawinaya masiibada dhacday iyo waxa Ilaahay keenay ee ku dhacay qaryadani degmada Lughaya. أنا magacaygu waa Bawl Cali Badar waxaan ahay heer tuulaha usuli baan ahay ismaal alxamdulillaah rabbil caalamiin halkan waxaan nagu daay roob ma duufaan la wataa nagu daay bisha ayaantii jumce ayuu nagu daay ilaa xadib nagu daayay roobabkaasi roob lixaad laba ahaayeen oo ma duufaan wataa dadka wixii warisgaars dadka wixii dhulka bogcadahan usul inta taala aan ka warhayno daad iyo duf ayaa la tagay waxa dadoo inta usul yeela ku dhintay ma hayno laakiin waxa la wixii xoola oo hala u lahaa iyo wixii dadku ku lahaa wuu la tagay oo naga qaaday dadka waa la ururiyo buuraan iyan saarsaarnay oo ka babixinay dadka wixii dhaqaan karayay wixii xoolihii way nagala tageen oo wixii xoola haystay wuu la tagay oo daadka iyo dufkaaba qaaday dadku wax huya oo hayaan ma jiro hadday urquun lahayd hadday hu lahayd waxa la wixiiba wuu qaaday oo daadkiiba naga qaaday iyo dufkiiba naga qaaday hareeraha kama warhayno war isgaarsiintu way naga go'antay labadii caateen ee buurta ballaar noogu taagnaa way naga go'an yihiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin marka hore asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat salaan kadib reerka karuure aad iyo aad baa idin salaamaynaa sidaa inii ramiin cismaan waxaan dee saaka ka soo kacan kicitinaan u hargeysa ka soo kicitinay idinku maanta waan ku rootiyo waan la soconay imika ilaa baabuurta gurmadka ka timiday boorama isgaarsiintu xaggiina way ka jirtay kolkaasay yaabneen dee degmadii Lughaya qayb oo qayb la waayey ayaan hargeysa ka soo kicitinay khayr raasiya madaxweynaha jamhuuriyadda Jabuutiba noogu deeqay baabuurkaas ku wareegay dhammaanteed helikobtertaan ku wareegayno aniga iyo maxamed iyo waftigay waan isku dhannahay Lughaya ka soo bilowna saaka airbotka kaga soo wareegnay iyadoo diyaar la noogu yahay markaan ka dhibanay hargeysa airbotka kaga soo wareegnay halka laga soo qaaday ilaahay mahadii maanta la noogama warramay dhulkii wixii dhibaato gaar waa soo aragnay dhibtuse waxay ugu badnayd halkaa Lughaya iyo wixii badda geerkeed u raacsanaa idgaraysiin aad iyo aad baan runtii dhibtii ugu badnayd dibadda waxaan soo baxnay xaggaayo gargaara gargaarana waxaad moodeen meesha ku afyeelatay dabaysha magaalada gargaara garanaysiin geed taagan iyo aqal taagan uu aawo mi jiro dhimashadana iyadaa u badan wixii soo raacay waa garba dadaro shan lix qofa ballaygoo laba qofa mashruuci kaleto xaggaa tuurkaas laba qofa dad imika hadu soddon ku dhow iyo inta ay hayeen tirada dhimatay soddon bay hayd inta kale dee nabad baa la iska ahaa iyoobida imika waxaan ugu soo galnay oo soolibaad iyo dadbode waxoogaa qalada jilicsana way qaadqaaday laakiinse qaladeeda wixii daaraha way iyada way taagnaayeen idinkana waa hidinka waa dow qurux badanoo naqhora ayaad lahaydeenoo
كدب مركي ومدحوين كحيقين كوكسو لابتاي سعودال كوكور قليد دحالد دان ولوليد اي داد كاية دوياد ديگانة دا دوفانة دو كردعين واعقا قيدة ديارة دا حقيقال اي مغالة دا هرقيسة كهورتاقي مدحوين هاتي موريد سومالي لان مصابيح عبدكاسي ومدحوين كحيقين كولان كوبان كولاقاتي قول كان نساشا دا اي مداركا وعانو مدحوين كحيقين كوه اوغا ورمي حالد او اندهيسة كسو اركي استوغو قدام بينا ورباهين تفاهفاهين كسيار مهاسي. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، إلهي بام هالله سأل سعتين مشاري وحنو بحنا السفر أنا بحنا جبوتي يدو جديد دو حيد نركب قوضون كآية كل علي دبايشي حو قريد رنتي يهربك المهيقان كآ يدقمد الوخية وور لقو أي مدوس دي أفرس عدودة سيانا غور دونو أيها كن جبوتي شاري وقب حناي وحن دبيدنان هل كاكار عني جبوتي ديارة هلوكوبترا إن مكاوحي أن قصو عرانا ماشا مصيبة دي كرد عدي يدب تاكا تالينا إذي كوارنو مشهد نلقي سيني سيسو رئيسو ما يميلي جو كتبا مركان البوت كا جبوتي قاني ديارة دي أخرنتي دولود جبوتي أي ديارة سي runtii ayaan halka waxaan eerbada ka wareegnay waxaan u baxnay badan raacnay waxaan raacnay xeebta dheer baan raacnay waxaad arkaysaa dhulka intaa leeg laga bilaabay Jabuuti ilaa iyo deegaanka xeebta ku dhalan ee degmada Luqaya intaan dul marnay meel meel ka biyo yar ayaan jirin biyo horta wax ku dhacay roob ay qeyr caadi ku dhacay toox iyo meel oo boos way isku silmeen waxaan fadhiga kuwaad fadhiisanay markaa degmada Luqaya magaalada xadii degmada Luqaya waxaan laga sheekeyn karin runtii oo aanan saadaran karin ayaan ku soo aragnay magaalo dhan oo baabaday oo hadduu aqal haddii sandaqada iyo hadduu ku daaraha wuxuu dhamo dhul kala simeen oo towerkii ugu weynaa oo sababta iskaashida loo waayayd oo intu meeshoo dad kana san xeeba oo maartay dhul hoose ah agaarka magaalada yaali jeen ku noola iyo waxay agab haysteen iyo wixii maartay hooy ku noolayaan ayaa burburay waan ka tagnay waxaan raacnay xeebta raacnay waxa jira tuulooyin fara badan oo xeebta ku dhalan markaan waxaan aragnay in dhammaan waana degaano sida dad sida beeraleyda kale u degan oona guurguurin oo dabada ku haya badda degaankaasi isaguna aad iyo aad runtii uu baaba'ay baddii iyo biyihii ayaa isku qabsaday deegaanada waxaa ka mid ah dhulka la dhaham maame idacaddays sabo wanaag hadayta fuguxo ilaa ceersheekh ilaa cabdigeedi intaasaa dul maray hal meel keya ka fadhiisanay oo hadayta ah waxaan ka sheegan karna ma hadayto oo kale meeshan iyo dad deganayn ma odhan kartid biyihii ku dhacay roobka ahaa waxay abuureen inay dhulkiiba gooyaan baddii ay soo dirqiyaan dadka aan ugu tagnay intii ka baxday maaha inta kale oo aanan nina ninka jaarkiisa ugu rahaynin runtii oo dad dhintay aan aasaya oo meydadkii daad ka qaaday gargaaro bari iyo cabdigeedu ka qaaday ilaahayn waxaan ka helnay halkaa aan ugu tagnay ka helnay xoolo wixii ilaahay oo dhase isma weydiinaya badday ayay saa u dul sabeynayeen dadkii oo markaa gacmo marada aruurtiiyo dumarkiisa ayaa halkaas ugu tagnay oo kaaga daranasi daro uu ka sameeyey derbi inta gidaarkaa leeg oo xoolihii iyo dadkii halkaa deganaayey ay ka bixi kari laayihiin meel ay ka baxan laayihiin oo ay sugayaan inay baddu caarido oo xeebta raacaan oo meel kale oo ka fog oo dhowr kilomitir jirta inay ka wareegaan ka baxaan waxaan kula talinayga inay meesha ka baxaan meel gaadho gaadiin wax geyn kara maaha in cabdigeedu baxaan si halkaa loogu taakulayo oo dee sahan baan ahayna waan u sheegnay saharkiina
aynaan aragnaan rabnay. Waa nala qaateen, waxay dhahdeen aragga noo timaadeen baa wax weynoo ah, way noogu mahadnaqeen. Waan ka soo kacnay gargaara bari oo gudaha ah, iyadoo aan xagga badda ahayn oo beriga ah, ayaan nimidnay. Oo aan dhukii awalba dadka abaaruhu naafeeyeen, barakacyaasha fara badan deganaayeen halkaa, iyadna wax ku dhacay dabayshii ku dhacday lugheyto lamid aa ku dhacday runtii. Magaalada intaa leeg oo aada u dhir badnayd, iyadana dhir iyo dhismo midna ma nooleyn. Dadka iyadana bannaanka tugan ayaan iyagana u nimidnay. Gurmadkii u horreeyey habeen hore soo iyo gaadhay maaratay tiimankii caafimaadka lugheyana nusaaci noogu horreeyey, gaadhigu horreeyey caafimaadka iyo gaadhigu maaratay la socdeen, odayaal la socdeen. Intaasoo dhan wuxuu naa waa la gaari lahaa. Baabuurtii ka tagtay saddex cisho ka hor buurma ka dhacdhacday, iyagoo weli soo gaadhin yaan tagnay lugaya sida xoran tahay. Dhulkaa waxaa loo marilaa yahay waa biyo. Markaan guud ahaan sawir naga siiyo lugaya degmadaasi intaan marnay, dabayshu waxay ku dhacday culayskeedu halkaa lugaya kasoo gashay badda iyo intaa agaarka lugaya tuulooyin ku dhow waxay ku dhufatay halkaa ay gargaaro bari buurta ah. Inta kalena waxay la qabaan biyaha iyo roobka siyaad iyo meel walba ilaa Jabuuti ilaa halkaa iyo Buluxaar ilaa iyo Berbera waxay la qabaan biyo. Laakiinse dabaysha culayskeedii saadaasha sii sheegtay waxay ku dhacday Luqeeya ilaa iyo jidka waxba ilaa iyo waxay ku dhacday gargaaro bari runtii. Waxaan runtii maanta soo wajahay Soomaaliland, ma lahayn dhaqaalo weyn weyn baa ka burburay Soomaaliland. Xoolo wixii maanta Soomaaliland lahayd ee gobollada Awdal iyo Salal waxna daad baa qaaday, waxna qababay isku bedel qabay ku dhinteen ilaa xoolihii dusha ee doogsaday maanta roobkii wanaagsan inoo daayay. Maanta xoolo fiican la filayey waxay ku dhinteen, qababay ku dhinteen. Halkaa dhaqaalo badan baa maanta Soomaaliland kaga burburay. Haddee beerana iyaga hadalkooda daa baleegii tuurkii galbada dar iyo inta waraaba deero beero badan ahayd inuu dhulku beeraha iyo in kale lama garanayo. Waxa wixii la beeray iyo wax o dhan gebiyo ka baxay sida la sheegay ilaa iyo dee baki oo garanaysa beerbiyooda saas duxid waa jareen. Maanta waxaa Soomaaliland dhaqaalihii beerun waa saasu beerbiyoodkan u baabaay, xoolana saas u baabeen runtii. Waan ka tegay nimankaa, waxaa hoos baan u noqonay inay waxay qorsho marka hore inay bahashaas diyaaradda Jabuuti nagu caawisay oo runtii aan ugu mahadnaqayna madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle iyo xukuumaddiisa runtii oo nagu caawisay inaan dhulkaa la gaari kari waayeenan maanta soo gaadhno soo aragna dhibaatadii jirtay. Waxay suurageli weyday fadhiisiga dhowrkii jeeraa fadhiisan waxna shidaalka baa nagu yaraaday in Hargeysa nagu soo hoysay ahayd. Way suurageli weyday dibadda dib baa u noqonay laba meelood oo kale ayaan fadhiisanay markaa oo meel gargaare ku dhow oo Sirlinaa oo iyadana dabaysha qayb ka taabatay ama ka dhib yaraato gargaaraha ka dhib yaraato iyo ceelkii weynaa ee banka bartigiisu yaala Karuure oo isaguna dhulka biyuhu nimcado fadhiistay ah oo isagaa dabeyl aan kaasi lahayn shan meelood baan fadhiisanay. Sidaasaan dibadna Jabuuti ugu heynay. Saakaan dib uga soo raacnay diyaaradii shalaanka raacnay Jabuuti baraftka soo raacnay. Runtii ma dhibaatada halkaa ka dhacday mid maanta awooddeenna aada iyo aada uga weyn weyn. Ilaahay baa inaga gargaaro, ilaahayna gargaaro ka baryayna bisha soo barakaysan. Ummadda Islaamka iyo ummadda reer Soomaaliya meel joogtaba inay hawsha gacan weyn kasoo geystaan maan ku baaqayaa. Waxa weeyaan maanta dadka cuntada waxa kaga daran, hoyga kaga daran, ummadda caruurtii iyo dadka jilicsanaa iyo haweenka iyo waxay fadhiyaan bannaan bay fadhiyaan. Marka waxaa loo baahan yahay gurmad degdega, cid kastoo maanta ilaah wax siiyeen maaratay nin jiingad u qaada, nin sibir u qaada, nin wax ku meelgaar lagu sii qaado oo maaratay dharkii iyo waxay huwanayeen iyo u qaada iyo cunto intaba. Ka xukuumad ahaan waad la socotaan xukuumaddu ilaa maanta intaa warka lalaaba shirays dabajooga lagu jiray hay-adii waa la mabaleyskareeyey. Xukuumaddu waxay haysa way diyaarisay gurmadkii koowaad ee nooga yimid dibaddana waxay arkaysaa halkani soo lasoo diray diyaarado dhulkaa go-doonsan cuntada gaadhsiiya ay noo soo dirtay dowladda Imaaraadka Carabta aynu saaxiibka nahay. Ilaa berina diyaarad kale laba iminkay halkan fadhiya, berina laba kala imanaya insha allah waa mid ay raashin sido.
waxaan ka rajaynayaa inta hadda wixii ka horreeyay xitaa waxaynu hayno maynaan gaadhsiin karin oo baabuurtu ma gaadhi karin dhulka biyaha fadhiistay laakiin rasaradii baa shalay intii horreysay dirku gaadheen ilaa garba dadar oo weli ay lukaya ciiri tahay galisteedu meel keliya mooyaane ay ka gali karaan marka ummadda reer Soomaaliya waxaan ku baaqayaa masiibo waxa dhacday aad iyo aada u weyn oon aan odhan kan u telefishinayn ku daawan jirnay waxaad arkaysaa dhirta dhirtii baa muruxday yani dabaysha meesha ka dhacday dhirtii baa muruxday iska waxaa ugu darana maanta waxa weyaan biyihii baa ugu daran oo meel walba ceelka iyo wixii oo dhan wuxuu isku qaaday wixii agab yaalla iyo meelaha iyo isku qaaday marka runtii hay-adaha iyo dhaka muxsiniinta ee Soomaaliland meelay joogaanba waxaan ugu baaqaynaa inaan nin walba sida ugu dhaqsaha badan in gurmadka aynu wada galno anigu wali heega maanan hay saacaddaan joogo imika waxaan dib u noqonayaa inaan diyaaradda halkay noo fadhida aanu ku qaadno raashin walaal miina labadii meelaa u darnaa hortaan waxaan geyn karnaa aan geyno yaan imika halkan ugu joognaa madaxweynuhu halkan kolkaan saaka soo galay waad la socotaan maan magaalada maan gelin halkaa joog buu yidhi wuxuu diyaariyay raashinkii la saarayeen labaan diyaarado la saari lahaa markaa dib baan ugu noqonaynaa imika intaydii ka timiday ee shalay soo meesha gaadhay inaan dib aan u noqono oon bal labada meelooda u darnaa waxaan aan gaadhsiino daala ka dhigo saxaafaddan waad ku mahadsantihiin inaad idinku lamaad kulliyaad saxaafadda madax bannaan cid iska soo xusheen oo na raaci doonta insha allah iyo t v-ga qaranka oo isa iyagoon idinkugu dhiinoaad labada meelood aad usoo arataan ood usoo duubtaan waad na raaci doontiin insha allah aad iyo aad waad mahadsantihin horta aad baad u mahadsan tahay xoolo iyaga weli lama qiyaasi karo oo haddaan mataal yar ku siiyo waxaynu u warrameen dadku xerada ay ku jireen 400 neef inuu orgii aqal lagu xiriyo ka noolaaday xerada ay 100 neef ama 200 ku jireen 10 neef iyo waxaan dhaami ka joogeen marka iyagoo horta tirada xoolaha lama qiyaasi karo waxay soo badan tahay maanta xoolihii aaggaa ku noolaa hadduu qaybta hoose daadad ku qaadeen iyo hadday qaybta qabow ee buuraha tahayba in xoolahaas 700 ama 80 maanta ay aad u baxeen xagga dhimashada degmada lukaya u badan tahay warbixinta waad ka dhegeysan doontaan waxuu gudoomiye degmada noogu warbixiyey dhimashada oo 30 qof inay tahay oo intay la aasay maahine ilaa 10 aan lahayn markaa weli meydkooda ilaa maanta saacaddana joogno dee dadkii saawun ay u baadhayaan oo dee waad garan kaa dooxiya intaan leego 50 km 60 km dee meel walba uu ku tiiriyey meel laga haga la garanlaya runtii culayska ima dadkii haystaa waxa weyaan bayagoo sidii kale dhibaata ugu dhacday baadhida ilaa saacaddan ay baadhayaan miidadka ay baadhayaanba yaa culayskaas haysta markaa dadku imika lukaya waa 30 degmada soo raacdana waa bakin iyada waxaa 8 qof ilaa 10 qof ayaa iyagana ku dhintay degmooyin kale waa iska talataal waa 2-3-4 unbaa la sheegaa isla galabnimada maanta waxa uu dib ugu laabtay madaxweyne ku-xigeenka deegaanadaasi uu booqday kaasi oo gaadhsiiyey hadeeq isugu jirta mid ka timid dalka Imaaraadka Carabta iyo xukuumadda Soomaalilan oo ay fududeeyeen laba diyaaradood oo nooca helikopterka ah oo ay Soomaalilan ugu deeqeen Imaaraadku si ay uga qayb qaataan gurmadka loo fidinayo dadka iyo dunyada ku nool deegaanada duufaanadu ka dhaceen gurmadkaas oo ay xukuumaddu sheegtay in la wadayo ilaa inta laga gaadhayo xalwaara xukuumadda Soomaaliland oo la dareenay shacbigeeda ayaa gurmadkii koowaad ee gargaar bini'aadanimo a gaadhsiisay deegaano ka tirsan jiidaha xeebaha ee ay ku dhufteen roobabkii dabaylaha watay ee saameeyey dadkii iyo dunyadii ku dhaqnaa deegaanada xeebaha Soomaaliland deegaanka lughaya ayaa gargaarkan bini'aadanimada ee la gaadhsiiyey waxa uu ka koobnaa timir biyo iyo hu loogu talagalay in lagu taakuleeyo bulshada la teecaysa duruufihii ku dhuftay xeebaha Soomaaliland diyaarad khaas oo dowladda isku taga Imaaraadka Carabtu ay ku caawisay xukuumadda Soomaaliland ayaa deeqdan jiidaha lagu gaadhsiiyey madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Seedici ayaa ka warramay in xukuumadda Soomaaliland ay heegan ugu jirto sida ay gargaar u gaadhsiin lahayd bulshada ay roobabkani saameynta kaga tageen waxaan saaka airbootka 9-kii istaagnay madaxweynihii jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Bihi wuxuu amar nagu siiyey inaan halkaa airbootka soo dhaafin wixii ay diyaariyeen iyo qayladii ay ku jireen iyo diyaaradaha inuu dabada yimiday aan dib u noqono oon wixii aan meesha aan dhibta kusoo arnay shalay jawaabtii horesaan geyno
afar boqol oo kartoon oo timira oo misideed kiilo weeyaan iyo boqol kartoon oo biyihii masaafigii kuwa dhexa ah iyo 90 kartoon dhar isku jirjira oo caruur badan oo caruurtaadu qaybin doontiin insha allah. Marka waxaa ku jiro kale deeraggu way ku cusub yihiin waddanka inoo soo gurmaday oo hadda labaadna maanta waxaynu siinaynaa dowladda imaaraadka inoo soo gurmatay ee dhukaan weli gaadhi soo gaadhi karayn yidhi diyaaradahaasi ku gaadhsiiya ee dowladda imaaraadka. Marka maadaama cusub yihiin waxaan isla garanayna hal sheekh waxay u horreeyeen halkan keenno ay sahanna ku marto halkan ilaa xeebta ilaa iyo berbera ay sii sahamiso si ay berit hole iyada diyaaraddan iyo tii labaad inaga hadhay iyo tu kaloo imanaysa ay beri si aan usoo bilaabaan wax soo qaadid haddii alla ka dhigo oo gargaar ay noqoto meesha labaad ee dhibta ee ku xigta halkaa iyo intii aan sii marnayno caafimaadkana wakaa uunu soo gaadhay qaylaya wixii dala diraya anagay taasina saaran tahay idi kale kolba wixii idii yimaada basarkeeda inay saad isku gaadhsiin lahaydeen hadday kiilo kiilood u qaadaysaan iyo haddaad kartoon reer idinkay day inay saaran tahay. Gudoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdikariin Xilif ayaa yidhi intaan anagu shalay wareegaynay ee wax baadhaynay oo xaqiiqada ogaanaynay madaxweynuhuna xidhiir buu la samaynayay caalamka kale. waxaanu nimid laba diyaaradood oo waaweyn oo fadhiya oo dowladda imaaraadka carabtu markiiba ay inoo soo dirtay iyo waxooga raashin oan badnayn oo dowladdu ay iibisay diyaaradaha si ay dadka wax ugu qaadaan dowladda imaaraadkeena uga caawisay wixii maanta ay sido iyo wixii ay soo socdaana waxaa waxa bixisay dowladda Soomaaliland. waxaan koobanay waa wax in yaroo timira in yaroo biyo ah in yaroo dhara dadku siduu kala jilicsan yahay waa wixii loona jeeyay naflagaad ayuun bay ahayd maadaama shal aan idin nimi in bal horta dadku wuxuun lala sii gaadho ayay ahayd. barasaabka gobolka awdal ayaa hadal kooban ka jeediyey madasha waxaanu sidnayn waa timirta iyo roodhi iyo buskud iyo wax dhiig joojina. markaa iminka waxaanu isla garanay wafdiga madaxweyne ku-xigeenku inaanu anagu gargaaro tagno intaanu gawaarida saaran geyno intan diyaaraddu sitana halkan lagu rogo oo halkan lagu qaybiyo oo si fiican oo insaafa loo qaybiyo oo dadka cidba cidday sida Cabdikariim uu sheegay cidba cidday ka litaal daran tahay la siiyo. qaar ka mid ah shacbiga reer Soomaaliland ee ay saameysay duufaanadii ku dhuftay xeebaha ayaa ka warramay sida xaalkooda uu deegaanka noqday markii roobab xoogana ay ku dhufteen kuwaasoo dabaylo watay guryihii jiingadii markiiba dabaysha ka qaatay way rogtay dhallan kale u rogtay guri taagan oo maanta dhulka taagan oo dhisan ma jiro ilaahay baa naga badbaadiyay. wax duf baan qabsaday 10 roobka nagu darooray ilaa wuxuuna haystay 24 saacadood dabayl sii soo kacday sidaas ay socotay sidaa ciiddii badda ka soo kacday baddu ka sokaysay sidaasay dushanoo dulmartay. dhibaato maanta horteetan oo kalena manu arag laakiin dhibaatada maanta la gaadhay waa ti xooga waa ti xooga jagal ciiddii badda oo la socoto dan sidii ciiddii noogu waday ee xiirka u socday waaguna beri